kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaa dunida oo ku soo gudbino warbixinada soomaalida iyo xogaa caalamka ee degle kasta. Xogtani waxaan ku soo gudbin doonaa gabadha amiiradda ee ka darsan qoyska boqortooyada imaaraadka carabta oo soo afjartay xiriirka sannado badani ragga amiirada ah ee boqortooyada imaaraadka carabta iyo waddamada kale ee carbeed ay la sameynayeen Israa'iil, iyadoo dagaal ka dhex abuurtay imaaraadka carabta iyo Israa'iil wuxuu daran yahay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay dalka Uganda, iyo Israa'iil oo ku hanjabtay inay qaadi doonto dagaal kale oo ka dhana kooxaha Falastiiniinta iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay kabar ka tirsan amiirada ee boqortooyada imaaraadka carabta ee buuq ka dhex abuurtay imaaraadka carabta iyo Israa'iil kadib markii ay shaaca ka qaaday hadal naxdin ku noqday madaxweynaha imaaraadka carabta Maxamed bin Said Al Nahyan iyo hoggaamiyaasha kale ee carbeed, iyadoo weerar culusi ku qaaday yuhuudda waxayna dhaleecaysay ka faa'iidaysiga, iyadoo mararka qaarkood Israa'iil ay dilal uga dhiganayso dunida si loogu naxariisto xasuuqii Holocaust. Hadalkani ee amiirada ka tirsan boqortooyada imaaraadka carabta ee ku soo beegmaya xilli Israa'iil ay dhowaan weerar ku qaaday mararka Gaza, Sheikh Hinta bin Faisal Al Qasimi oo ka tirsan qoyska boqortooyada ee imaaraadka carabta ayaa dhaleecaysay sida ay u laba jabaartay Israa'iil xasuuqeeda Falastiin lagu hayo, iyadoo Israa'iil ay dunida marmarsiyo uga dhigato xasuuqii Holocaust, iyadoo u sii maraysa akoonadeeda Twitterka iyo blogyadeeda ee daabacday qoraallo taxane ah, taas oo isbarbardhig ku samaysay sida yuhuuddu ay la dhaqmayso muslimiinta, gaar ahaan Falastiiniinta, iyo xusuusta dhibanayaasha yuhuudda ee Holocaust. Gabadhan oo ka tirsan qoyska boqortooyada imaaraadka, gaar ahaan qoyska Al Qasami ee Al Sharqa, oo sidoo kale ah haweene ganacsata ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq caana oo ka dhana Islaam Nacaybka, ayaa ka dhawaajisay in yuhuuddu ay ka faa'iideysanayaan xasuuqii naasiga si loogu naxariisto, iyagoo ugu yeedhaa dhibaatada ugu weyneyd ee yuhuudda, halka muslimiintu sidoo kale ay cafiyaan yuhuudda oo ay hore u socdaan marka ay ku marmarsoodaan xasuuqa Holocaust. Sheikh Hinta bin Faisal Al Qasimi ayaa sheegtay in Falastiiniinta ay la kulmaan masiir la mid ah xasuuqii yuhuudda ee Holocaust. Amiiradda Imaaraadka Carabta ayaa intaa ku dartay dhammaanteen, xitaa innaga oo ah wadamada muslimka ah, waxaan ku ooynay wixii naasiyiintu ay ku sameeyeen yuhuudda ee Jarmalka. Si kastaba, waxaa la yaab leh in sahnuuniyadda yuhuudda aysan ku ooyin in sidaas oo kale ay ku sameeyeen Falastiiniinta guryahooda ay la wareegaan, haddii aysan ka tagina way argagixiyaan oo bambooyin ay ku qarxiyaan, sababtoo ah kuwa dhintay ma hadlaan, mana jirto cid u hadlaysa dunida. Sheikh Hinta bint Faisal Al Qasimi oo ka hadlaysa kooxaha qawlaysatada ah ee xoogga ku gala barxadda masaajidka Aqsa oo ay weheliyaan kartarada Israa'iil ay ku hayso Gaza, ayaa tiri iyadoo ay ka dhex jirto dagaal lagu hayo dadka Falastiiniinta ee Gaza, sahnuuniyadda oo gudaha u galaya masaajidka Aqsa oo ay ilaalinayaan booliiska iyo ciidamada Israa'iil maalmaha Cashuura oo ay ku midaysan yihiin muslimiinta, aad ayaan uga xunnahay habdhaqankooda, sida aan u luminay kalsoonida aan ku qabay hadalladooda ee nabadda iyo wada noolaanshaha. Amiirada ka tirsan qoyska boqortooyada imaaraadka ayaa intaa ku dartay Israa'iil inay rumaysan tahay duqeynta iyo dilka ee dadka rayidka ah iyo carruurta inay tahay mid gabi ahaanba loo fahmi karo inay xaq u leedahay, iyadoo Mareykanka arrintaas ay ku tilmaamayso istifaac. Hinta bint Faisal ayaa sidoo kale intaa ku dartay in bogaagta, filimaanta iyo warbaahinta aysan joojin in dunida ay xasuusiyaan xasuuqii yuhuudda, iyagoo iska indhatiraya in 25-kii sano ee lasoo dhaafay 12 milyan oo muslimiina la dilay. Amiirad Sheikh Hinta bint Faisal ayaa hore u cambaaraysay fariimaha nacaybka ah ee ka dhanka ah Islaamka ee hinduuga hindida ah, waxayna dhaleecaysay qaabka dowladda Shiinaha ay ula dhaqanto muslimiinta Yugaad.
halka wargeyska Israa'il ee Times of Israa'il oo ka hadlay qoraalada taxanaha ee Amiiradda Imaaraadka Carabta uu sheegay in waxa Binti Qasimi ay sheegtay ay Yuhuudda aysan ahayn eedeymihii ugu horreeyay ee Yuhuudda loo jeediyo, balse ay tahay tii ugu dambeysay hadal dheer oo ay ka mid yihiin dhaleeceyn adag oo loo jeedinayo Israa'il iyo Yuhuud Nacayb. Wargeyska Israa'il ayaa sheegay in Binti Faisal Qasimi aysan caddayn halka ay ka heshay xogta la xidhiidha dhimashada muslimiinta, balse waxaa laga yaabaa in lagu saleeyey tirakoob uu sameeyey aqoonyahan Turki ah dhowr sano ka hor. Wargeyska Israa'il ayaa sheegay in aragtida amiiradani ka tirsan qoyska boqortooyada ee Imaaraadka Carabta ee cadaawadda ah ay tahay mid muhiimad gaara leh, sababtoo ah waxaa soo saaray xubin caan ah oo ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka Carabta, kaas oo saaxiibtinimo soo jiidashale la yeeshay Israa'il tan iyo markii Israa'il iyo Imaaraadku ay kala saxiixdeen heshiiska ee wanaajinta xidhiirkooda 2020-kii oo ku dhex jiray waxaa loogu yeero heshiiska Abraham. Waxaa xusid mudan in Sheikh Hindi Binti Faisal Al Qasimi amiiraddani ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka markii ugu horreysay indhaha caalamka ay soo jiidatay sanadkii 2020-kii sababtuna tahay aragtideeda qayaxan ee baraha bulshada ee la xidhiidha Islaam Nacaybka. Gabadhani oo ka tirsan qoyska boqortooyada Imaaraadka waxay caan ku noqotay saxaafadda kadib markii si cad uga hadashay qoraalada ee baraha bulshada ee Islaam Nacaybka ah. Dhaleeceyntani amiiradda ka tirsan qoyska Imaaraadka ayaa imanaysa iyadoo Israa'il ay wacad ku martay in mar kale howlgal ay ka samayn doonto Mareykanka Gaza haddii loo baahdo, halka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobe uu Isniinta ka yeeshay kulan degdega oo looga hadlay xaaladda Gaza. Wasiirka difaaca ee Israa'il ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay difaacaan muwaadiniinta Yuhuudda iyo madaxbanaanidooda, isagoo ku hanjabay inay qaadi doonto Israa'il howlgallo kale haddii loo baahdo. Kulanka Golaha Ammaanka Ergeyga Qaramada Midoobe ee Bariga Dhexe ayaa sheegay intii uu socday kala fadhiga inay ka go'an tahay in la sii wado xiriirka ay la leeyihiin dhinacyada si loo xaqiijiyo sii socoshada xabad joojinta Gaza, isagoo xusay in xabad joojintu weli ay tahay mid jilicsan. Ergeyga Qaramada Midoobe ee Bariga Dhexe ayaa sidoo kale sheegay in xidhitaanka guud ee Israa'il iskoysyada Gaza muddo 6 maalmood ay abuurtay Gaza dhibaato bini'aadanimo, daawo la'aan iyo qalab la'aan Mareykanka Gaza ayna sii laba jibaartay dhibaatooyinka ee ka jira Gaza. Shiinaha oo ah guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee bishani ayaa ku dhawaaqay shir degdega iyadoo safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobe uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Gaza. Dhankiisa wakiilka Falastiin ee Qaramada Midoobe Riyad Mansuur ayaa sheegay laba shay inaysan waxba iska bedelin siyaasadda Israa'il ee duqeynta Gaza iyo ballaarinteeda deegaamaysiga Yuhuudda. Wuxuu intaa ku daray in Israa'il had iyo jeer ay sheegato inay xaq u leedahay inay isdifaacdo xitaa marka ay weerarto Falastiiniinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray bakalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasi oo boqosho ay uga bilaabatay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa si diirran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Uganda, iyadoo uu soo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Uganda. Sida qorshuhu yahay, madaxweynaha Soomaaliya boqoshadiisa Uganda ayaa qaadan doonta 3 maalmood, waxaana looga hadlayaa xiriirka ee ka dhexeeya labada dali, xoojintooda iyo horumarinta xiriirka labageesoodka ah iyo sare u qaadidda iskaashiga ee labada dali. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Uganda wuxuu ka qayb geli doonaa madasha dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona, iyadoo ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga ee labada dal. Boqoshada madaxweynaha Soomaaliya ee Uganda ayaa ah mid rasmi ah oo ku timid casuumaad uu ka helay dhegiisa ee dalka Uganda Yoweri Museveni, sida sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Uganda ayaa noqotay dalka 8-aad tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo boqosho uu ku tago. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay saxafiyiinta ayaa ammaanay
doorka Uganda ee nimadeynta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu amaanay doorka furfurcoon ee jaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale uga mahad celiyay jaliyadda Soomaaliyeed doorka ay ka qaateen dhismaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda.